وفتيغن بالارانو اسوغو جيري مامول کا عصوب اي لاسو مغا عباي داقمادا مولا يردان يرادا كعدوان كا شعب كا دول مديد غان عساتو اقوياها واح غارات ايا كاان باباحاي مغالادا قرب يحقوا واساوك عتامي تانكا ايو داقمادا مولا وحالكا اسو او اي مرين وادادا دير اسكو حردا مغالادا قبر بايح ايا داقمادا مولا وفتيغن مركو اسو غاري داقمادا مولا واحاو تاو يسو بدلي من نوعنا وفتيغان امركي دم واحا لوغ البيه دانكا ايهول كاشرالكا هالكا اسو يكل مكلا دودوان كولا قاتين شعب كاكونو غورين واحا هالكا سيكولها اللاي قدوميها عصوب اي لوسا مقعابي تاق مدا مدان اي خادر محنحي او شيغي انو هادا وحي كادن بيه لو ادي قدونا بلوشادا اسلاماركان حيلكا يواجبات كاساران اي كاسو بيح دونان لوغانا جواب دونا باهيها شعب كا سيدخصا نمان حبلاها كامنتك اي دق مدا وحي كجواب دونان باهيدا baahida laba qaybada ayaa loo qaybin doonaa wax awoodooda ay qaban karaan iyagu iyo wixii ay loo gudbin doono heer deegan laakiin ma jiri doonto hadda wixii ka dambeysa een wax loo la sugi doono madaxweynada yimaada sida ogsoontiin hadda waxa madaxweyne ka hadal ee deeganka ee mudane mustafa maxamed umar oo ku yimid isbeddelka cusba sida darteed isagu meel kasta ma istaagi karo qabale kale ma joogo qabale kasta ma joogi karo laakiin xubnaha la magacaabay ee degmooyinka loo dhaadhiciyay ayaa baahida deegaanka ka jawaabi doonta anaguna ku iman qayb ka mid ahay een shacabka degmada mula waxaa looga baahan yahay inay dawladda ay garab istaagaan ayaa looga baahan yahay dhankiisana isaga waxaa halkaas ka hadlay mudane maxamed suldaan badeo oo ah gudoomiyaha xubinka dhalinyarada kacdoonka shacabka dulmudid ahna dadkii qaybta ka qaatay isbeddel doonkii deegaanka waxaa ka muuqata wajiyadiina inaad dad diyaar u ah inaad tihiin la shaqeeya maamulkooda cusub danayn inay deegaankii inaad tihiin baa kula wajiga nool muuqata intaa kadib waxa weeye isbeddelka ka dhacay etoobiya guud ahaan gaar ahaan deegaankeenna siduu ku yimid iyo waxaa nu mataqaanaa halganadii la soo galay ee la rabay in mataqaanaa dhibaatada umada lagaga saaro aan u samaynay runtii waad ogtihiin alxamdulilah waan leeyahay maanta degmada mula anugu wax ma xabiro ma nala hadlo maamulkii hore waan ku ammaanayaa dhisidda ay noo dhiseen degmadeenna mula iyo quruxda ay noo sameeyeen aad baa u ammaanaya cabashadeed waxay ahayd cadaalad darro iyo sinaan bay ahayd iyo maamul xum ay ahayd intaasaan ka cabanaynay in sha allah alxamdulilah maantana waxaad aragtaan maanta in maamulkiinii iyo dadkiinii maanta ay soo laabteen kolle halgan ruuxa waa inaan cadaalad iyo sinaanta ilaalno cadaaladda sinaanta waxay ka bilaabantaa waa shacabkiina ka bilaabantaa maamulka ma bilaabanto laakiin idinka ayay ka bilaabantaa cadaaladdu waxaa isaguna halkaasi ka hadlay ganacsade axmed xasan weli waxa weeyaan ummadii waxay wax ku noqotaa midnimo midnimaduna waxa weeyaan waxay ka bilaabantaa in ay dadku meesha ay u badan yihiin ay ku midoobaan sida ay odayaashu yidhaaheen soomaalinimada iyo islaamnimada taas baa ma garanaysa ayaan meel ku gaadhi karnaa laakiin kuma gaadhi karno heeb ma garanaysa iyo qabiil iyo jilib hoose meel laguma gaadhi karo arrintaasna waxay u baahan tahay dadaal iyo kudayasho wanaagsan marka waxaa idinkuga dardaarmayaa degmada mula in laydinkaga daydo waxyaalo badan ood ku wanaagsan tihiin baa jiray haddana in laydinkaga daydo maamulkiina inaad dadka amar qaataad noqotaan ood garab siiya anugu waxaan ahay dadkii mula oo duur ah oo ambiye laga aqoonin oo aan guri degan laga aqoonin geela ku raaci jiray xoolaha ku raaci jiray reemihi baan ahaa haddana waxaan ka yimid norway mulana intii sii joogtay waa inta hanata ee sidan u beddeshay weeyaan in badan odhan maayo mula waxaa laga daawanayaa minneapolis iyo meelo badan dadkooda jooga halkaa iyo kuwana isku xidhnaa kuwa kiciyey halganka hooyada u ahaa aabbaha u ahaa waa reer muliya in la halmaasho waxaanan odhan karaa mula waxaa dhalay xabiiba daa'uud baa dhashay markay fursad u heshay waxay inoo soo dhashay inay keento magaaladan iyo maamulkan laga shaqaaloobayo lagu nooliyay horumarkaasi ka muuqdo ee bedeshay waxay ahayd muladii xoolaha ku dhaqi jiray iyo geela dhankiisana isaga waxaa halkaasi ka hadlay mudane faysal camaj oo ka tirsan
dhalinyarada kacdoonka shacabka dulmidid waftigu markuu kulamo la qaatay shacabka ku nool degmada mula oo ka tirsan gobolka faafan wuxuu dib ugu soo laabtay magaalada qarbiya kadibna waxa uu dib ugu soo laabtay xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga Cabdiraxmaan Buux TV Star magaalada Jigjiga caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida